طيران تركيش إيرلين أو فلني سعودية براها بولشدة أمريين دديوك للدوان أو كنول دافها الدنيا أو أجيدي سلع لعنة هي كده بشو جرجر كلوطة جلي ضد كيابارو سامييان أي كسون قبل هذا الصومالية أيام أنت مجرد المقدسة سوق عسيس جرجر لأن لحن تان أو أه النوين نفقيسان أو قيبكا ده لذا لو جرمان يدد كصومالية ده عبارتو سامسي garoon ka aadan cad ee magaalada muqdisho oo ay soo aga dhigtay diyaaradda turkish airlines waxa ku sugnaa wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka cirkiga dhulka oo mana matalaya gudiga gurmadka abaaraha xilibaano safiirka dawladda turkiga ee Soomaaliya iyo masuuliyiinta shirkadda turkish airlines masuuliyiinta shirkadda turkish airlines ayaa ugu horeen sheegay in iyaga oo fulinaya codsiyada la xiriira oo lala ku saabsan gurmadka abaaraha oo ka socda baraha bulshada ay uga ansadeen in si lacag la'aan ah ay ku soo qaadaan gargaarka isla markaana ay aad ugu faraxsan yihiin safiirka dawladda turkiga ee Soomaaliya Olgan Becker ayaa sheegay in dawladda turkigu ay ka go'an tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee ay baartu sameysay Türkiye Somal halkının yanında var olmaya devam edecektir. 2010 Türkiye'de 2011 yılında da buradayız. 2017 yılında da buradayız. Çok sorunlar. Bunu ve kuruluşlarımızla birlikte Somal halkını yardım olmaya için çaba göstereceğiz. Xildhibaan Cabdi Shire oo ku hadlayay magaca xubnaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha ururka weynka qaranka oo mataleysay gudiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay in dawladda iyo shacabka Turkiga mar walba dadka Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan garab istaaga iyo walaaltinimada ay u muujiyeen 7 milyan oo Soomaali ah oo carruur iyo haween badan ay ku dhibaateysan yihiin Soomaaliya geeska gees sida ay noo garab istaageen sida ay walaalka noogu yihiin sida ay mar walba oo aan dhibaateysanahay ay nooyin dadka koobaad oo baahideena wax ka qabta waxa kala jeclaa inaan maal celiyo shirkadda Turkish Airlines oo runtii suurtagelisay in ciidamada jacal Soomaaliya gargaarkii ay soo ururiyeen lixdinkii tan ee u horeeyay ee isugu jira cunada nafaqada inay nagu soo gaarsiiyaan sidaad arkaysaan diyaaradda Turkish Cargo waa tii ugu horeysay oo timaada wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Yusuf Hoosi Abi Karnoor iyo wasiirka gaadiidka cirkiga dhulka Maxamed Cabdullaahi Salaad ayaa gabagabadii tilmaamay in gargaarkan oo gaaraya 60 tan oo raashin nafaqaysana uu door wanaagsan ka qaadan doono abaaraha ka jira dalka iyagoo u mahadceliyay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines shaqsi kasta oo ka qayb qaatay ama habillaabo baraha bulshada ha ku bilaabo ama boqol iyo toban ka wadan ee laga soo abuuyay ee ka qayb qaatay waxaan ugu mahadcelinayaa si aad iyo aad ah waxaan rajaynayaa inaysan ku ekaan intaan ay hore u socotay ilaa dadkeena dhibaatada ay ka baxayso diyaaradda aad gadaashiida ku aragtiin ee intaa la'eg ee weyn ee waday raashinkaas iyo qalabkaas loogu talagalay dawooyinkaasi mucaawanada ah waxay ku keentay meeshani free ayay ku keentay lacag dhaaf wax faa'iido ah oo ka helaya malaha ayaga dadkooda Soomaaliyeed walaalahooda dhibaatada haysato ayay u soo gargaareen